مناسبات ديرجلن يقلن جبين آها يا دوسيغا رايسن ستار سكول اوف ساينس ان كرياتيف آرتس و مغالا ده هرقيسا وغو قبطي ارديدا باهياها غاركا عقبا اي دوسيغا وحلقو برو لغونا داريالا ليلة محمد محمود او آها معملاها دوسيغاس يا سوسن موسى قوليد ايا كوار رمي مراحل كي دوسيغو صومري يسيد اي اولا تعالان وحنا ابران عرور تهادل كو كسور راغو يكو وكلا اي باهياها غاركا عقبا waxa aan maxay heeday u mahadnaqayaa sida fiican ee uga soo qayb gashay ee loo ixtiraamteen aad maxay heeday loo dhiirigelisay waxa aan maxay heeday kala idigu hoorinayaa in aad dadaalka halka ka wadaan uga tihiina iyo iskuulkaba waxa aan kala doonayaa in aan dii sheego in aan u baahanahay in aynu hawbagnino taalo oo aynu u baahanay ubadkeena in aan kor u qaadno in aynu maxaad kala ka saarno in aynu ubadkeena ogaano waxa ay yihiin ubadkeena waxa ay yihiin wax wanaagsan oo qurux badan oo ubadka baritoola inoo maxay heeday inaga in wax noo qabanaya in aynu aragno kan cararaya maaha iyaga ayaa ka caqli badan ka fikra badan ka aqoon badan ka wanaagsan marka maanta anaga waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin because waxa weeyaan maanta qaar badan baa laba jis noo qalinjabiyey qaar badan baa diinta noo garanaya qaar badan baa boqol caqabado ka soo gudbay maanta iyadoo farxad noo ah oo kuwii qur-aanka iyo kuwii maadigaba aanu siinayno shahaadooyinkii alxamdulilah rabbi alcaalamiin iskuulka markii hore waxaan u furnay KG iyo primary caadiya mar labaad markan waxoogaa wadnay ayaa waalidiin badan ayaa noo timiday oo caruurtooda uu ku dhacay speech delay ama hadalka ka soo daahay oo cid ka qabatala marka qaybtaasaan ku darnay alxamdulilah midho badan baa ka soo go-ay caruur badan baa ka faa'iiday insha allah kuwii ka sii faa'iidana waynu rajaynaynaa haddii la haydhaahdo waxaan anigu markaa in yaroo kale ku dari lahaa waalidiinta aan aaminsan awlaadoodu inaanay waxba baran karin haddii ilmaha hadalku ka soo daahay macnaheeda maaha inaan wax baran karin macnaheeda maaha inaanu hadalku baran karin ilaahay baa subxaanahu watacaala qaraara goortu ilmuhu hadalka baranayo dadaal iyo juhdi la geliyana wuu u baahan yahay laakiin innaka waxaad moodaaba marba hadduu ilmuhu halkii loogu talagalay ku hadli waayo inay waalidku rajada dhigaan marka waxaan leeyahay waalidka aan ilmahooda weli aaminin aamina ilmihiina juhdi geliya rajada ha dhigina meeshii aad isleedihiin ilmihiinu wuxuu ka helayaa supportna ku dadaala baan idin odhan lahaa waxaa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka tirsan macalimiinta dugsigaas iyo waalidiinta caruurtooda wax lagu baro dugsigan marka waxaanu ku dadaalaynaa iskuulka inaanu improvementka u baahan yahay iyo inuu heer sare gaadho ayaanu ka shaqaynaa annagu oo macalimiintaana caawinaa ardayda curriculumkooda inaanu curriculum adag siino macalimiin fiican inaanu u keenno iyo inaanu well-beingkooda in every way inaanu ilaalino qurbaan ka keenay maraykan baan ka keenay waxa aan in badan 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 isbeddelka kaga arkay markaan imi waddankayga hooyo iyo diintiisa waxa isbeddelkii ka badanna aan ku sii arkay marka aan iskuulkan keenay waxa aan idin leeyahay dadaalka macalimiinta iyo maamulku hayaan haddaynu nahay waalid aynu isla garab taagno aynu garab siinno aynu caawinno haddii uu xitaa iskuulka u baahdo iskuulka waxaa ka soo galaa ama xagga dhaqaalaha haddaan eego iskuulka waxaa ka soo gala kama bato kirada iyo macalimiinta waxaan idin odhan lahaa hadduu iskuulku u baahdo inaynu caawino hadday kamaran tahay iyo hadday tahay xalfadahan oo kale iyo hadday tahay waxyaalaha lagu ciyaaro iyo haddii dhismo iskuulka laga qabadayaba inaynu isgarab taagno qofkii awoodaya mawliid maxamed giiri oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada hargeysa ayaa isna halkaas ka jeediyay ereyo dhiirigelin ah waxaana uu sheegay in caruurta baahiyaha gaarka ah qaba aanay la mid ahayn kuwa kale isla markaana ay u baahan yihiin mas-uuliyad dheeraada isagoo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta dugsigan mas-uuliyaddaas culus ee ay hayaan iskuullada noocan oo kale aad baa loogu baahnaa aad baynu ugu baahannahay waayo caruurteenna oo dhammi xaq bay nagu wada leeyihiin xaqay nagu leeyihiin waxa weeye inaynu ka caawino qof kastaba halka ugu baahaya in laga caawiyo hadday tahay hadalka hadday tahay waxbarashada kale hadday tahay korniinka kale caruurteenu xaq bay nagu leeyihiin caruur badan oo in anfacda ayaana ka soo bixi doonta insha allahu watacaala anigu anigoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka ee hargeysa waxaan salaan idin ka sidaa maayarkii baan salaan idin ka sidaa maanta wuu idin kala soo qayb geli kari waayo xaflado kaluu lahaa anigu isoo xil saartay
وانا كحمي بوري انو بقران بقران حفلتها كسو قيب قلوا هايو وايو حفلت الواح حفلت لو باهنا إلا ديري قليو إلا قرب استاقو انا قوة مقع عيسى ايو مقع عايقا ايو مقع قولها ديقا كبكو هاد ليا وحان آدو قفر حسانا انو حفلت داري ديقران سو قيب قلوا ان شاء الله تعالى وحان اديرا هاي راضو انو سبعين دونا كلي باهية قارة إليهين إسكول لدنو كلي باهية قارة إليهين باهية هو دوحة كميدا إسكول عصر يهو اللو ديسو قروما أي كو عياران والله سميهو لول أي هلانو بقرانسا أي كو بلانو أي كو كايسة كرانو بقرانسا اللو مامولي كرو إن شاء الله تعالى وحي آنو لقبا كرو قولا هاوانو لقبا دونا وحانو والدين تقولا تلين يون لأي هاي قفك كان في دونا الله وباوك عروتا ديوبت كان قفك انفع عليه اي واحد كان في دونا الله وبقرريا